madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa ugu hambalyeeyay xogeeyaha guud ee qaramada midoobay mudane antonio guterres dib u doorashada hoggaanka qaramada midoobay madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay sii xoojinayso doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayso adkaynta iyo kamira dhalinta ujeeddooyinka loo aasaasay qaramada midoobay ee xoojinta nabadda amniga ilaalinta xuquuqda aadanaha ka hortagga colaadaha iyo xasaradaha madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa bogaadiyey kaalinta xogeeyaha qaramada midoobay mudane antonio guterres uu ka qaatay inta uu xilka hayay xoojinta nabadda ciribtirka saboolnimada xakamaynta xanuunka safmarka ah ee covid-19 iyo hirgelinta yoolasha horumarka waara ee shucuubta caalamka madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa u rajeeyey antonio guterres in uu sii ambaqaado dadaalkiisa ku aadan horumarinta dhaqaalaha xoojinta xiriirka shucuubta caalamka xakamaynta colaadaha iyo la dagaalanka faqriga cumar guxurbaahinta city